taageerayaashiisu waxay u yaqaanaan nin dhiifoon oo aanan hadalka la gaban. Dadka ka soo horjeedana waxay u arkaan nin istustus ah oo aflagaado badan. Madaxweynenimadii Donald Trump waxay noqotay mid aan horay loo arag. Weligiis waqti kuma lumin inuu abuuro rajo iyo bogsiin. Waxa uu ahaa ganacsade bilyaneer ah oo bilaabay olole si degdeg ah uu kula wareegay siyaasadda Mareykanka, isagoo fariin cad u diray caalamka intiisa kale. Maanta wixii ka bilowda waa in Mareykanka laga horumariyaa wax kasta. Xafiiska hoosta kamaanu xiran waxa uu si aan kala go' lahayn u isticmaalay baraha bulshada. Waxa uu shuruucda dowladda had iyo goor ku soo bandhigay barta Twitterka. Arrimaha gudaha waxa uu qaaday tallaabooyin lagu ilaalinayo dhuxusha iyo birta Mareykanka, canshuur dhimis, iyo inuu laalay qaar ka mid a siyaasadda daryeelka caafimaadka Obama. Saddex xeer ilaaliye oo muxaafidah ayuu u magacaabay maxkamadda sare, malaha waa qaar ka mid a waxyaabihii uu aasiibay ilaa iyo iminka. Inta uu madaxweynaha ahaa dalka, waxaa soo food saartay kala qaybsanaan geridii George Floyd kadib mudaharaadyadii waddooyinka dalka ka dhacay. Weerar afka ah ayuu ku qaaday. Waxa ay maanta iyo berri u digee dami leeyihiin inaan ku jirno buulkan argagixisada. Arrimaha dibadda waxa uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan. Safaaradda Mareykanka ayuu u raray Jeruusalem. Dagaal afka ah ayuu ku hujuumay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ninkan gantaalka ah waa hore in la xadido ayay ahayd. Muddo dabadeed labada nin heshiis lama filaan ah ayay ku kulmeen, laakiin wax kooban ayaa ka soo baxay ilaa iyo iminka. Waxa uu madaxweynuhu si aan gabasho lahayn u suldaaray heshiisihii hay-ada caalami ah. Mareykanka waxa uu ka saaray heshiiska isbeddelka cimilada. Madaxda caalamka ayuu uga yaabiyey heshiisyo ganacsi, isbahaysi cusub, iyo dagaalka Suuriya. Sannadkan uu dhaqaaluhu soo yara kacay, islamarkaana uu ku adkaaday dadaallo la doonayay in xilka looga xayuubiyo, Trump waxaa dhulka dhigay cadow cusub fayraska corona. Dul ayaanu samaynay, shaqo fiican ayaan qabannay, waan ka adkaanaynaaye isdejiya. Waxa uu isku dayay inuu saamayntiisa yareeyo isaga oo ka fajiciyay saraakiisha caafimaadka markii uu soo jeediyey in la isticmaalo dawo aan la xaqiijin. Shirar ballaaran oo uu qabtay dad kooban ayaa afdabool xirnaa. Ugu dambeyn isagii ayuu xanuunka soo ritay, waxa uu mutay maalmo cisbitaal in lagu dabiibo. Dib ayuu u soo labakacleeyey goor ay saadaasha codbixintu u muuqatay inuu gebi ka laalaado. Intii uu xafiiska joogay, Trump waxa uu u muuqday nin adkaysi yar oo ereyo kulul, laakiin aanan awood badan u lahayn inuu rajo abuuro. Inuu cabsi gelayo dadka caddaanka ah ee dalka si ay ugu heelayaan kuma filaan inuu xajisto kursiga aqalka cad.